warbaahin ta wadanka turkiga ayaa aad u hadalaya wax badan ka qoraya arinta ku saabsan dib u dhaca ku yimid shirki 17ka bishan la qorsheeyay inuu ka qabsado magaalada Ankara ee u dhaxeeyay wufooda kala metelisa Soomaaliya iyo Itoobiya dawladda turkiga ayaa dhexdhexaadinaysa labadan dawladood kadib markii dawladda Soomaaliya ay si weyn uga biyadiiday heshiiskii bilowgay sanadkan dawladda Itoobiya ay la gashay maamulka Soomaaliland wargeyska Turkish News liraado ayaa qoray in xogga uu ka helay gudaha Soomaaliya ama labada dhinacba ay u sheegayaan in waxyaabaha uu u badan ee uu baaqday shirkani ay qayb ka yihiin kadib markii dawladda Itoobiya ay si weyn uga carootay ciidamada masaarida ah ee Soomaaliya imaanaya waxa sidoo kale wargeyskan uu sheegay in waxa ugu weyn ee shirkan keenaya dib u dhaca inay qayb ka tahay dadaal xumo uu ku sheegay inay ka imaanayso dhinaca dawladda Itoobiya iyo sidoo kale xiisadda oo wali cirka isku sii shareereysa labada dawladood waxa ugu weyn ee warbaahinta wadanka Turkiga ay aad u hadalayaan waxa weeyaan in shirkan waxa ugu weyn ee sababay inuu dib u dhaco ay qayb ka tahay xiisadda labada dawladood iyo hadalada kulul ee xanafta leh ee warbaahinta ay isku marinayaan si gaar ah kadib markii dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka fikireyso inay taageerto jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya sidoo kale afeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa ku tilmaamay dawladda Soomaaliya mid daciif ah oo aan awood badan lahayn sidoo kalena mas-uuliyiinta dawladda Soomaaliya qaarkood ay wakiil u yihiin ururka Al-Shabaab sidoo kale waxyaabaha ay wargeysyada gudaha dalka Turkiga ay qorayaan waxaa ka mid ah in waxyaabaha ugu badan ee shirkan wufooda Itoobiyaanka ay uga goosadeegayaan ay qayb ka tahay in ciidamada Masar ay Soomaaliya imaadaan dawladda Soomaaliyana arrintaasi ogolaatay waxaa sidoo kale jiray war kale oo ku saabsan in wasiirada arrimaha dibadda labada waddan waa Soomaaliya iyo Itoobiya ay doonayaan inay ka qayb galaan shirka qaramada midoobay ee bishan gudaheeda ka qabsoomaya dalkaasi Mareykanka labadii wareeg ee hore ee wadahadalada Soomaaliya Itoobiya ee dalka Turkiga gaar ahaan dawladda Turkiga waxa dhaxdhaxadinaysay ayaa wax natiijo laga gaarin waxana loo balansanaa in kulan saddexaad la qabto 17ka bishan oo maalin quraan naga xigto wiilkaygiyo he ISO3 isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn Soomaali Sudanese Soomaali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baahi tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega